kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay abdicasaan guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maamulka puntland ayaa waxa uu mamnuucay in deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo in laga isticmaalo bacaha iyo caagaga warbixin ayaan kaga helnaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa sarakac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado qudaarta magaalada muqdisho ayaa laga dareemayaa sarakac aada u sareeyo haddaba maxaa sababay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan akhriska wargeysyada iyo buwaagta oo ku soo yaraaday magaalada muqdisho iyo qeybo ka mid a dalka soomaaliya haddaba maxaa u sababa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah saraakiishii hore ee dalka ayaa waxa ay ku baaqayaan in si nabadgelyo leh loo taageero dowladda soomaaliya dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in mucaaradka uu yahay mid loo baahneen xilligan islamarkaana ciidanka ay yihiin kuwa qaran barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a saraakiishii hore ee soomaaliya oo shabeelle t v la hadlay oo aan barnaamijka ku wareysan doono qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka ee shabeelle t v waagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena sida raaca barnaamijka aad ku daawanayseenba kornel aadan ibraahim isaaq oo ka mid ah saraakiisha soomaaliyeed ee kuwii hore ee dowladii dhexe la soo shaqeeyey ayaa waxa uu sheegay in maamulka koonfur galbeed uu ku boorinayo in ciidamada ee si hufan u adeegaan dalkooda islamarkaana ay ilaaliyaan in ay u dhaqmaan qaab eexa hadalkan ayaa waxa uu sheegay kornel aadan ibraahim isaaq xilli u warrameeya wariyaheena magaalada baydhabo maslax raage islamarkaana uu weydiiyey su-aal aheyd waxyaabaha xilligan keenay in arintan ay soo laalaabato inta badan magaalada baydhabo waxaa ka dhacayay rabshado ciidamada dowladda soomaaliya ay qeyb ka yihiin haddaba waa kan kornel aadan ibraahim isaaq oo arrimahaasi ka hadlaya wax qaadis bartay wax lagama dhicin karee wixii xukun ahaa soo maray asoo xasuusanaya dheeftii ka helayay ayuu hadda wuxuu noqday mucaarad markii la dooranayay farmaajo ayii asaga tartankoodi meesha lagu dooranayaan joogay aniga si fiican oo xalaal ah ayaa maaragtay lagu kala baxay xasan sheekh intuu baxay ayuu u tegay farmaajo waa kuu hadiyeeyey waxna kama qabo waa kaasuu yidhi sidii laga rabay ayuu kaga baxay markaa kadib markii wixii adii dowladdan hadda farmaajana waxyaaba maaragtay baarlamaanka dhexdiis waxa aada ah ayaa laga tirsanayaa markuu guddoomihii baarlamaanka hore qasab meeshii looga qaaday oo ninka hadda jooga loo dhiibay maxay ahayd doorasho baarlamaan ka timid ma aheen danku raadis baan u arkaynaa taas hase ahaatee intii xumaan intii samaana badan intii sameeyey ayaa badan markii runta loo sheego ilaahayna laga cabsado farmaajo howlihiisii si cad buu u wataa waddanka yacni deen afis buu isoo u raadiyey muddayna ku xiran tahay ayadoon la gaarin ayaa hadda maandheetkiisaba dhammaan ayaa ay kacsan yihiin dadkii tuugnimada iyo waxaas dababanirta bartay iscelin la-yihiin intii muddidiisaataa ka dhammaato
أحزاب بين أهل سو أبوري إسبهيسي ويللي هاي وحن أشيغ أحزاب تات شيخ شريف أهري إن حسبيا وذنا إيغو لإيمان كارين كفر قلب إيمان كارين ديغاران كيحيقنا هدي حسبيغاس يعني بيدبا لغفورا مسا عدرا لغفورا عم بشبه لذا هوسا لغفورا أي تمادو حقو قادنا حدبا سومالي مقدشو حكرة سيدان وحي أي ربان لكن أنت مي إيمان كاران وحن الأركو هيا قففكو دي ومدن أن أركيس إنو يعني ننكي داتكي مسؤولين دادكا سوماليا أي مان ديت كودي أنتي أود باني ساتا أي سوغي لأيهن وحن لس لكر كرانا لسوغي لأيهن واليغان إسل مركز وحا جرتا شيخ شريف هو حكم كيس لحديث أي أودان كدنا على إبسدي أو كي إبسدي داتكي إبسدين واليغانا كل ياسقا مضحوينها مسؤول أها أنكي يعني ننكي دالي يعني عبد الرشيد دالي كو بوكوها عبد الرحمن عبد الشكور وهاد السجن دقلق عبد اللهين لا بوكوها حيث قلن لي رهارو أسيقنا وزير الدولة أهان جري وحي عيقنا ربان وحي عي ماشي مرد دميان إني مارتي كسفرنا إلاقيه وحان وقدقا ولا لهي إنك مان ليتكيسي كسي من هداي ربان حسبي وحس مركز يعني كله لمن نقول بوحو وردايا لولن كوين أو one man one foot إن أي مرتي جوجيان أي ربان لكن خير ما كل ذي فيان وموقتا حكوا عن توبانو إن سومالي هاد السدي كو عليان ماذا إحنا ما وعورنا ما تي سومالي وا وانا أجاذي يو واحد سمينا يعاب مرخاتين أوه مرك أنا وحن له لها ومد صومالي حتى شتو حعرفتو حقيقة ميجرت إن ما أدار يوحص على سكدافو ودن كان دات كده وادقة يا ودن وينو يعني نمبو حين ربكه لا يواي إن ما أرسيك أشكشاد إيو إسجيجيتن إيو أيدو بان ليت كبير دمانين فرماجي يو خيري وقت قوضي لمانين ايا حد يعني انا لقت كله فتان صوتكاس والدي بنا ليري اي وجيددو دي تهي سيكال وحمكو هلاي سانا ان خلافكاس يعني احديث دانتي نكرها سيدا اسليهن كو وحكا لي عدان اه وقفن قف وشيغينين انتي مدحوين صوفي وشي iyo rais wasaar isla dhamaystay ma jiro wa khilaafaad la lagu bedeli jiray rais wasaar hadda nimanka maxay heshiis u yihiin suugali waasiin yani u dagaal waasiin amartay aradaas iyo waxas wax soo socda la odorsay waa u jeedna labadan in khayr allah siiyo waa dadaalin waxaan yaa dhig u dhigin Soomaali dhanba garab taagan waa loo jeeda sidii ay maartay ku yageelan lahaayeen doorashada waqti ay ku simi lahaayeen ha ku dadaalano niman kale isbubuutinayo oo wixii ay barteen raadinayeen Soomaaliyay waa u jeediin qaladkood waa u jeediin labadan in maxay heshiis u yihiin in maartay subax heesteen waad arkaysan rais wasaare madaxweyne
isla soo gaaray yacni waqtigii loogu talagalay ma jirin in Cali Geediye ahaa sidii lagu riday waa ogeynay. Adi maxaa mid u soo qaadaya wax isla dhammaystayba ma jire rafaadii intalay lagu gaaray meesha. Marka nin walba wixii horey Soomaali aada ugu xadday baddeedin u gadateen Ilaahayaa idin arkaya awooddan asaaska leh. Khiyaano weelkeedii ebir waay waxba kuma jiraan lillaahi ninkii qabo. Waxaa la yidhi saabkiisa bii lillaahi nin qabo saabkiisa bii reebaa la yidhi saab bii ma reeba laakiin waxaa loogu jeedo waad garanaysaan. Marka Soomaaliyey idinka farahini ku jirtaa wixii la saaxibaa wixii la dhashay nimankaas ha u meer celiyaano oo ka jooga ha la yidhaahdo waxaas nin madaxo in soo maray maba ku noqonay horta haddii la fiirinayo inuu ku noqdo mar labaadba ma jirto. Wixii qaban karay waa soo qabtay, wixii qarbudu karay waa soo qarbiday. Mar dambe nin aaminayba ma jiro. Haddana ayagaaba markhaati ka dhigano ay dadka oo ku simila mudidii yacni dadkan mudidood ku ekeed ku simila wax saas loo noqonayna waa la garanayaa. Tantan waa intaa ka baxay. Koonfur galbeed markaa usoo noqdo. Koonfur galbeed madaxweynaha Ilaahay idin siiyey oo dhib laguma qabo, hala la shaqeeyo, hala garab istaago. Waxaan waa meel ay ku eg yihiin ninkii xoogaa wax ku jirjiraan aan dhufta gadaal u laq waqtigeedi sugo. Musugti iyo habarhunba meher ma leh. Marka ha noqonina in maaragtay wax walba idinka maaragtay Sheekh Shariif aada ogtihiinba meesha waa inta saar ku dhiilayo bilcaanta dhatiyo saar ku dhiilaya waxaasoo maaragtay awraa samaynayay gabdhantii la soo aruuriyay meesha ku heeseen asagana gacmaha kor u taagayo la dheelayo. Adduunyu waxa soo maray maaha ishraaf waa la leeyahay. Ishraafna waxaas shaqadeed ma ahayn. Asagana waqtigii sugu haya waqtigaas ma soo noqonayso bay dhow dambe waa kugu dhammaatay ma ku soo noqonaysid. Sakiintaadii adigii meeshii kale wax ka raadsinaysa ka raadso Shariif Xasan tagaan leeyahay. Marka Ilaahay khayr hana waafajiyo quluubteena Allah isku soo dimo waddankaana yacni kolba meeshii Ilaahay u wada ku dhammaanaya ragga ama arma faa'iido ka heli doontaan. Waxaan qashkasha lugta ku dhuftas leh waxaad ogaanaysaan in waddankan ajnabi aad u loogaysaan. Waddankan waa laga daalay dibid iyo meel walba waa laga daalay. Dowlad ashad ah yahuud ba noqotay inay waddankan yacni gacanta ku dhigi doonaan ogaada idinkaana gaarsiin waay heerkaas. Waagaakeen dacwadayaal inkaasina wuxuu ahaa Cornel Aadan Isaaq oo ciidanka dowladda Soomaaliya ku boorinaya inay la shaqeeyaan dowladnimada islamarkaana loo baahan yahay in ciidanka ay noqdaan kuwa inta badan u adeega shacabka. Waagaakeen dacwadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diirada Shabeelle. Thank you.
waxay noo soo socdo daawadayaal akhriska wargeysyada iyo buwaagta oo ku yaraaday muqdisho iyo weliba qiimaha khudaarta lagu iibsado oo saraka laga dareemayo suuqyada magaalada muqdisho balse iminka haddii aan eegno puntland maamulka puntland ayaa gebi ahaanba waxa uu mamnuucay in deegaanada uu gacanta ku hayo laga isticmaalo bacaha iyo caagaga kale ee biyaha lagu shubto jirigaanada caagagta inta badan loo isticmaalo kaydinta biyaha iyo isticmaalkooda mamnuucday maamulka goboleedka puntland wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ayaa waxa ay ku sheegtay mamnuucidda jirigaanada isticmaalkooda ku tilmaantay inay khatar ku tahay dadka iyo xayawaanka jirigaanada qaarkoodna lagu kaydin jiray kiimikada si fiicanna aan loo soo nadiifin welina laga yaabo inay kiimikada ay ku hasan tahay lagana yaabo in mararka qaar dalka ay soo gaarto biyo lagu shubto jirigaanada waxaa loo isticmaali jiray kiimikada lagu keydiyo iyo weliba waxyaabo kale dadkuna way isticmaalaan jirigaanada oo aan si wanaagsan loo nadiifin ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka puntland cabdinaasir yuusuf xaaji wareegta laga soo saaray madaxtooyada puntland 31 bishii oktoobar ee sanadkan ayaa lagu sheegay in jirigaanada caagga ah aan lagu iibin karin loona isticmaali karin kaydin biyaha la cabo jirigaanada caagaga ayaa laga keenay dalalka gacanka iyagoona qaarkood ay ku jiraan waxyaabo ay ka mid yihiin shaambo iyo waxyaabo kale kuwa oo isqurxinta ah qaarkoodna waxay dalka soo gaaraan iyagoo faaruq ah cabdinuur sheekh axmed oo ah ganacsade ku nool magaalada garowe ayaa waxa uu sheegay in mamnuucidda ay ka dhalan karto dhibaatooyin kale dowladda puntland ma keenin wixii lagu bedeli lahaa oo biyahan lagu shubo lahaa ayuu yiri puntland kama jiraan warshado wax soo saar ah ee weelalka wax lagu shubto hore ayaa maamulka puntland u mamnuucay isticmaalka bacaha lagu adeegto sanadii 2016 laakiin arrintaa ma hirgelin inkastoo wasiirka faafinta cabdinaasir yuusuf xaaji uu hore u sheegay inuu hirgelayo sharcigan cusub waaga keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waagaaka indhaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno sarakac ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada muqdisho oo ku yimid qiimaha lagu iibsado khudaarta qeybaheeda kala duwan suuqyada khudaarta ee magaalada muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa qiimaha oo aada u kororay lagu iibsado khudaarta arrintan ayaa lagu soo waramayaa inay sabab u tahay fatahaadaha webiga shabeelle iyo jubbo uu ka sameeyey qeybo ka mid ah deegaanada uu maraan labadaasi webi inta badan khudaarta muqdisho lagu iibiya ayaa hore waxay uga imaan jirtay magaalooyinka uu webigan uu maro iyo weliba gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe hadda fatahaado ka dhashay webigaasi ayaa sababay inay istaagaan gebi ahaanba beerashada khudaarta iyo dalagyada kale ee lagu beero beerahaasi arrintaas ayaa waxay sababtay in inta badan khudaarta lagu iibiya magaalada muqdisho ee sare u kacdo haddaba wariyeena safe cusmaan ayaa waxa ay booqatay mid ka mid a suuqyada lagu iibiyo khudaarta islamarkaana waxay wax ka weydiisay qaar ka mid a dadka iyagoo iibsada iyo kuwa kale ka ganacsada waa khaalowday yaanyadii waa khaalowday yaanya maxay tagtay malyan bocor wuxuu tegay 500 bisbaas wuxuu tegay 700 behii roobaa saameeyey ummadda waa dhab gaaji waxau dhammaan khudaar la-aan dhibaatadaasaa ka socotay soomaali gargaarka degdeg inaa cayoo la wada gaarsiiyaa la jecel yahay marka hore rakhiisa ay tahana tahana laakiin intii biyaha yimideen fasahaadaa ka dhacay khudaarta day khaalowday Soomaali faadimo
suuqa khudaarta Muqdisho ogol iyo hadday qaali tahay. Intaasna waxaa keenaysa gobida roobkan aan kala hareynin gobolada ka socda. Markii hore yaanyada waxaa lagu gaday 15-12. Hadeertan waxaan ku soo gaday 18 madaalka. Liinta kalena? Liintana kiilo 4,000 la gadi jiray. Hadda 8,000 la isii. Roobka oo aan kala feeroonin aan keenay. Roobkan Ilaahay xaggiisa ku yimid. Maya waxaan u baahan inaan meeshii Soomaaliya dibka kasoo gaarayno Ilaahay naga qab. Magacayga waa Kaaha Ismaaciil Sheekh Cali oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya suuqa Xamarweyne. Hooyooyinkaas oo quduliyoon ugu raadsaday ilmahooda yaryar. Dhinaca khudaarta haddaan ka hadlo, dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka. Wadooyinkaasoo ah wadooyin biyo gooyeen iyo wadooyin dowladda goosatay. Iska dhaafee dadka wax naga gadanaya meelayno soo maraane, anaka wax iibineynaa waxaan ku imaana si dhib leh. Meel walba dhagaxa la dhigay. Hal wadaa magaalada Muqdisho ka furan, halkii wadane waxaan ku soo marnaa si dhib leh. Dadkiinoo soo maraya wax naga gadanayana waa ku dhib qabnaa. Badeecadii waxaa daalo muddo isbuuc ah amba 2 isbuuc in ka badan. Habeenkii baabuuraan sii raacay amba bajaaj baabuurku waa la celiyay, mootaa raacday, mootadii luqluuq ka baxday. Waa dhibaato inteeda la'eg. Marka dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka. Hadday saraysaa waxaana sababay wadooyinka oo gooyeen biyaha. La'aanuhu baradhada iyo basasha waxay ka imaan jirtay Iiraan iyo Itoobiya ka imaadaan. Wadooyinka soo maraayna waa ogtiin inagaba inay biyo gooyeen fatahaad ah. Marka taasaa sababtay inay qaalowdo. Badeecadii oo qaali kaa gadan haddana dadka wadooyinka soo maraaya haddana ay dhibaato tahay. Taasaa aad culays ugu weyn naga haystaa. Wax weynaa u dhexeeya. Marka hore waxaa kusoo gadanaysa 15-15, haddana iyadaa 27 ka ee suuqa. Kiilo baradhe adigana hunguriyaa ku hayo. Ma baanta gaariga dhiibe. Meeshii waa kaa kiro, waa ku kiro. Marka wixii inaa isbixi karaan la rabo, wax isbixi kara ma jiro. Marka dhibaatada ugu weyn wadooyinka naga haysataa. Biyahaas rabbiyaa keena wax dhiba ma leh. Laakiin wadada xiran in xal laga bixiyo dowladda federaalka fariintaas haddaa iga gaarsiin kartid, iga gaarsiin intaasaa codsiga. Anaa waxaa keenay ii sheeg kala wareega wadada iyo xoogaa wabiga wadani saaid oo naqaday khudaarta ii sheeg adina oo markay bixiso wabiga ku imaanay oo isjirtay. Waa keen sarkaca arimaaska koosta hadda udul waxuu mara jiray 15. 13 had waxuu maraya 25. Marka dadka meesha ka imaaday hadda maaskoos ala koosta waxaa laga dayaa maaskeeda 35-40. Marka waxaan rajir ii sheeg 22 baa lagu sii qaaday. 22 caalugu bixinay had 35 ay marisa. Marka raqiis ahayno 15 ilaa 22 lagu sii qaaday. 20 lagu bixi jiray. Hadda idaa lagu sii qaaday 25. Ma fahanti? Marka maxaa laga daa marka? 35 ay tagaysa baawar ku jiro. Amaal ku jiro. Marka saasay noqonaysaa saarinta. wagaakeen daawadayaal, iminka haddii aan eegno akhriska wargeysyada iyo bugaagta ayaa waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay, isla markaana waxaa loo sababeynayaa inay ka dambeeyaan baraha bulshada isticmaalkeeda oo aada ugu soo batay gudaha dalka. Inta badan dhalinyarada ama jiilka cusub ayaa aada ula qabsaday isticmaalka baraha bulshada iyagoona wax ka akhriya teknolojiyada cusub ee internetka uu kooda ka yahay. Haddaba dadkii horumarkii loo eego akhriska waxay ahaayeen kuwo akhriya bugaagta iyo wargeysyada kasoo baxa. Inta badanna siyaasadda iyo arrimaha dalka waxa ay ka dheehan jireen wargeysyada dalka uu lahaan jiray beri. Balse hadda ayaa waxaad moodaa in wargeysyada kasoo baxa gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aad u yar, isla markaana ah 1 iyo 2 ama kuwa farato ku tirisa. Taas ayaana keentay in meesha ay kasii baxaan dadkii uu akhrin jiray. Dhinaca kalena bugaagta ayaa inta badan aysan xilligan jirin meel lagu akhriyo, maadaama inta badan laibrariyada ku yaala Muqdisho ay aad u yar tahay dadka iyagu gala, isla markaana ka raadiya cilmiga. Waxaana taa beddelkeeda dhalinyarada iyagoo jaamacadaha dhigta iyo kuwa kale wax akhriya ay aada ugu badan yihiin inay wax ka baaraan, isla markaana ay wax ka raadiyaan
لبريرياشا إنترنت كإلو يقان إلكترونيكا كواس أيانا صوبي إن ماشي كسي بحضو إن دكو أخريان هدو جرائد كأوكم إذا وحيابا أقو مهمسان إعدادك دون كأخريان أيان مقدشة آد لوغة جعلين تاسا دو محا أصوبة جيلك عصب قاركود أيان لكو لنأي دلان إذا مقدشة أيا وحي أصوبين أيان تكنولوجيا دو أو كسو كردي عالم ك إن ماشي كسي ساريسو أخرسك ورجسدة يبو أكتر وحن هذا كلي وقصو كومي إنه وحريان ذكي هري ويجوجها إدادها. بوجي إلا فرع محاسلية مرة خار أمي ذكي كلي بكتاه أو موبايل كي وفودها تاسن وح أرك واي أنا نفتر كي هذا مرة خار مركي بوج وح كأخر عايزه وحق جعل موبايل كي نح كأخر. دلني رأني وحدينا أني أو بوجس بي دي إف ملقيهلا. ما هن بوجي مسوق ذن ما قفل بوعقدة بي دي إف بي دي إف كيس سقهلا كرنا. سي او قفل مركب عامل حساب بوغ وح اخرس دن ان ليس كدا في او محله شيء وح ولبا او باهنت هي موبيل انا او باهنت مركه تاسنا وا كخما هي ان وح بدن ليس كبدل وا جعلان لهي بوقت لا اخريو محله شيء مكتبه لا بوقد او وح ولبا لا اخريو قف ما انت مركه وح اخرس اده وح تركو ليداهي وحاي كي ما ده حق دي عملاد انغا ودما لن كخرنهي ادونكن وا هلمن ولد ادونك ما كان كو هرمرسنهي ان مركاس ان كلا قلقان ما دام أنا هذا الصومال أول واحد عجرتينا الله أرد أن أول بوسوق هذا البيت وأخو آخرية برجراف وتحرع لكن ما أنتوا حان استعمل حاجة سوشيال ميديا هذا بآخر سك كلية ماشي أكو مجرت اللي بعد تدع سوحة إسامين أكو يلا تيد أنا يردو إيجو قلت اليوم كذا كرر سدا ورجي سدا سمر كان إيبيا عبد القادر وحوك ميديا أنا يردا صباح والبا وجر ماذا سدو ورجيس وإيبين لها جذها مقالة مقدس وحى وشيء مركي ورجيس إيبين تو بلابي إن جارين إلى يسجل دنيرة، بس هذا يقصو هرين وكلية سدح أي واحد لمدة. تاسو يقصو بي كديمر كي دنيرة داسي أي واحد حق آخر استور جسد يبين ين. ثمر كأنا كنتي إن شقين كريه هسدان. حتى بحناقش كيو عبد القادر وكم دنيرة أولي كهارسان إنه يبي ورجسدا. ثمر كأنا أولي هجك قبة إنه ورجسدا كارين تودا دن كوايل كا يوبنام تاعي. هذا شو هذا الله كم هذا بدين قاركوت. أكو هتلان ووجا جيا، أركض أنا وأكو أكو مدة دالان، خف سيو استعمال، خف عواي وحكر هذانا موضوع ما مرفق قرن، مر بخف سيو كر هذانا، خف عركسة أو كده هيو، شخص هبل صارن، خف كده إنه ما أنت ما له هبل جرال صوبه عن ربع، يا إيكن بنامش عن كلاه يا دنا عن كلاه هاي، بالسواسية السكود حوض أمر، يا مرك مقالد مع الحين قط، وشغاله وحنا جرني إلى وحلا وحنا قارج من شغاله. سدد روحان قارجرين تمين لبا لقارجرين هذا حس خوسهرين أفر روحات كلها خوسهرين لبا بكارك كشقيه سو هل مدينك كشقيه هل صوبك كشقيه يعني أتريب أنا كشقيه واقع كيندا وضيال إن وانفلا يا إن وربحين تعصي مقالة سخروح ضبطان كهل يجي براروجين تا أخرس كتاي أري مهمة إنت بدن سومالي ضايع وحلو قلت الماما إن يهيم بلشو هذا أو إنت بدن جعلين إنه وآخريان بل هذا يا واحد مودا إن تكنولوجيا حتى ممكن استعمالها يعني إن أدو استعمالان لنا هذا الك هو مركي وده شيء كيس اعتماده بره بلشدة قطعها يسوق قد بيان هالك قرالك أي كعاجسان تحس إن أصابه إن صمالي ده أيضا أدو قبل سنين مهمة دولية هاي أخرسك بل سه خرا وحلو يري وحبا أخرس يا وحبا أفهمته قدهان دعوة ديالين تحس إن جاي أنا كسر قبل قبيه برامج كدي رد الشبيل حلي كانوا قرايات كدا وتاتي فيك الشبيل هدوك راف برامج كمان هدوك دار عن كرتا برامج شد عن كل النهاي سيدا فيسبوك يوتيوب كان شبه لطيفي سيدا كروح نجا باري كرتا برام كل النهاي تويتر كا شبه لطيفي وان كم سنتين دا وش هذا برامج كينا Thank you.